السلام عليكم داودي الكسور دوادا وركي وجود بيا ودين هيو جراد تي في قد بدأت كدا وندون تانا وحكم دا مدحونها الصومالية حسن شيخ محمود يحس بجيس UBD أو أونلاين يا إن حلك لقى قادو قدومي كحجين كقواد يقولها شعب كبرلمان كصومالية سعدية ياسين حاجي سمطر لجونا بدلوا وزير كوحبرشة الصومالية فرح عبدالقادر يا فهد ياسين أو جعان كجيسنا يا قرشها حسن شيخ محمود وام حسابته ورك جراد تي في يتكدا وندون تان أيضا نبتسجد يا سردون كقرن كصومالية NISA أو هالقل أي كفلسي دجموين كجبل كبنادر يدجانا كترسن جبل كشبيلها دحي كسوق قبطي حمناصر سراي وكترسن كوحدة الشباب وقرشين يدلال قرشيسان يقرحية كجيستان عاصمة الصومالية مقدشو مدحدا مامول goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed iyo Puntland oo isku raaceen ay ka wada shaqeeyeen olole ka dhana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saddexda maamul goboleed ay isfahmi waayeen دوميها قبل كهيران علي جاي تعسمان وشاع كقاضين هيرشابelle أي دجال ككدن كأكوح على الشباب وحول يسود ديجان هذا Koonfur Galbeed يقلبدو قلب ضعسي يكون كلايات كداون دون تاورر كجراد تي في وديار جروبا يقدر ما يسران iskusoma qod habon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhameystiran falan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabaa sidii hor dhaca warkan aan idinku ugu sheegayba madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee ka tirsan xisbigiisa UBD ayaa u ololeynaya xilka qaadista gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Marwo Saadiya Yaasiin Haaji Samatar oo dhawaanahan eedeymo kulul loo jeedinayay sidoo kalena ay isqoomeen xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo mooshinka xilka qaadista Saadiya Yaasiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka uu miiska saaran yahay ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in xubnaha gadaal ka taagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadiisa ka maamula daaha gadaashiisa ay soo jeediyeen in xilka laga qaado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Saadiya Yaasiin Haaji Samatar laguna bedelo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Farax Sheekh Cabdulqaadir Farax Sheekh Cabdulqaadir waxa hadda loo qalqaalinayaa inuu soo qaato kursi xildhibaannimo oo horey loogu diiday Fahad Yaasiin taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA kursigaasi oo doorashadiisa dib loogu laabanayo iyadoo la rajeynayo inuu san Farax Sheekh Cabdulqaadir wax loo lana kala kulmin doorashada kursiga uu horey ugu fashilmay Fahad Yaasiin xubnaha xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyay in marka uu Farax Sheekh Cabdulqaadir wasiirka iminka ee waxbarashada Soomaaliya soo qaato kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa in loo qalqaaliyo sidii uu ku noqon lahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina xilka laga qaado Saadiya Yaasiin oo hadda ku fadhida kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka saddex dhinac ayaa laga yaabaa in Saadiyo ay hadda loolan kala kulanto taasi oo soo gaabinaysa sii joogitaankeeda kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka dhinaca koowaad waa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh oo Saadiya ay ka tirsanayd sanadihii ugu dambeeyay isla markaasina aan badoonayn kolkii hore in ay kursiga hesho una waday xildhibaan Caanuug balse ku guul daraystay iyadoo Saadiyo soo bixitaankeedii kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka taageero ka heshay xildhibaanadii xisbiga nabad iyo nolol ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ase yeeshee hadda waxay Saadiyo diidmo adag kala kulmaysaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee UBD xubnaha deegan ahaan ka soo jeeda Puntland oo siciidan la safan oo doonaya in Saadiya meesha laga saaro laguna bedelo shakhsi ay iyagu wataan iyo xildhibaanadii hore u soo saaray ee xisbiga nabad iyo nolol oo iyaguna sheegay in Saadiya ay ku abaal dhacday oo aysan qayb ka noqon siyaasad صدق حسبيجودا يتاجرات مدحويني هراء الصومالي محمد عبدالله فرماجو سعيد دني فهد ياسين حسن شيخ أي هذا إسكو أركتك أحلك قادستا Saadiya Yaasiin Haaji Samatar gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxaase lagu kala aragti duwan yahay shakhsiga lagu bedelayo Fahad Yaasiin wuxuu wadaa ololo ballaaran oo xilka looga tuurayo Saadiya Yaasiin ujeedka Fahad Yaasiin wuxuu ahaa inuu ku fariisto kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ase yeeshee kursigaasi inuu ku fariisto waxa uu diiday waayitaankii kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa oo kursigaasi inuu soo qaato uu u diiday Fahad Yaasiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble sida aynu ogaanay فهد ياسين وهذا صلّق تي تركيا عيا وذا أباب الكموشين ككذا كأحلى بعنت سعدية ياسين حاجي سمطر أو آمسي هاي إنه كفر إذا كرسي ويسوي كه من يوحنا العق حقن كوب حين ياسيدي حلك الوجتور لها اللي بعنده أي فهد يفرماجو كوسو درين بارلمانك الصومالية أي قدوميها أقل كهوسة بارلمانك الصومال شقادن مدوبة وجود بيا موشين أي كود البنا يعني حلك لقى قاضي سعدية أو أي كود أيين اللي كحد قدوب تيدين تإسلام ك حسيا شيفردي شلي يقولها شعبك أي أو باقي كورم لعان وحنا كلن كحاضرين تضباطن يسديات حلي بعنده وكلية هلك وفرق كفر ملها بقول صدّن يسجل حلي بعنده وحاكلن كحجة ودعي دونا مالين تسنين تألبا يتبان كبيشن ديسمبر حسيا شيء وحل الرجينا يا إن كلن كاسي الهرج يموشين كذا قدوم يكحجان كقواد يقولها شعبك برلمان كصوماليا سعدية ياسين قدوم يكحجان كقواد يقولها شعبك أو دوان كلن لقى تيقار كم يدعو لماذا أو هجامين يافيان كهيدا علماء الصوماليين يا شيكتي إن هذا الكيدي لقلوعية إسلام كان عيسن وولينين وحدين تإسلام ككهر معنا يا وإيران الجنين كبحنا يسويه قلده يكجري هذا الكيدا إيد الله يستو سعدية يا هذا الكسر لعطي قطبات أي كجدي سيده فرقة أوليه اللحية طبعا كمعلومات ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta waxay saxustay in dusha laga saaray hadal aysan sheegin Saadiya Yaasiin waxay noqotay gabadhii ugu horeysay ee qabatay jagada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya taasi oo lagu sheegay talaabo muujisay dadaalkeeda iyo ka jawaabista baahida loo qabo in haweenku matalaad wanaagsan ku yeeshaan hay'adaha dawladda iyo guud ahaan xubnaha dalka Saadiya waxay kamid ahayd xilbaanadii 5 sano ee la soo dhaafay sida adag uga soo horjeeday nidaamkii farmaajo waxayna qayb ka ahayd shakhsiyaad farakutirisa oo 6 February 2021 mudaharaad ka dhigay gudaha xarunta golaha shacabka xilli farmaajo ka jeedinayay qudbad oo ku xalaalaysanayay muddo kordhintii uu damacsanaa hase yeeshee Saadiya ayaa hadda mar kale dagaal kala kulmaysa xubnaha ay isku aragtida ahaayeen ee xiligi farmaajo mucaaradka ah haddana xafiiska jooga oo ugu sareeyo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xisbiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee UBD uu hadda u ololeeyo xilka qaadista Saadiya Yaasiin Haaji Samatar gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonto guuldarro weyn oo xisbiga soo wajahday iyo kala qaybsanaan maadaama Saadiya oo xisbiga ka tirsan haddii kursiga laga tuuro laguna bedelo Farax Sheekh Cabdulqaadir oo isna xisbigaasi laf dhabar u ah marna loogu yeeri jiray mulkiilaha dawladda balse iminka loo ogeyn inuu wali booskaasi haysto iyo in laga bedelay ayaa tani waxa ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh uu ka shaqeynayo xilka qaadista Saadiya oo uu doonayo inuu ku bedelo Farax Sheekh Cabdulqaadir isaga oo kala dooranaya 2 xubnood oo ka tirsan xisbigiisa hase yeeshee dagaalka ay isku biirsanayaan Fahad Yaasiin Siciidani iyo Xasan Sheekh ee ka dhanka Saadiya Yaasiin Haaji Samatar gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo ogeyn halka uu saldhigan doono waxayna dad badan isha ku hayaan kacdoonka ka dhex socda golaha shacabka ee lagu diidan yahay xildhibaanada Saadiya oo hadda haysa xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya haddii kursigan laga tuuro xildhibaanada Saadiya waxay sidoo kale tani furi doontaa dhabaha mooshinada ee golaha dhexdiisa ah oo horeyba loogu eedeeyay in gudoomiye aadan madoobe oo mar loogu yeeri jiray madaxa mooshinada uu damacsan yahay inuu qabto mooshinada Hirshabelle ah oo ka dhana xubnaha xukuumadda ugu sareeya sida ra'iisul wasaaraha madaxweynaha iyo xitaa xubnaha isaga ka hooseeya ee gudoonka baarlamaanka hase yeeshee lama oga in aadan madoobe laftiisu uu ku sii nagaan doono kursiga ugu sareeya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee gudoomiyaha golaha shacabka ama afayeenka golaha aadan madoobe ayaa hadii uu si toos ah u qabto mooshinka ka dhanka ah xildhibaanada Saadiya waxa ay xildhibaano badan aaminsan yihiin in tani ay sidoo kale isaga dhaawac siyaasadeed u geysan doonto oo kursigiisa uu qiilqiil ku jiro waxaase la eegayaa sida uu guulaysto qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ugu sareeya xisbigiisa ee ah in xilka laga qaado xildhibaanada Saadiya laguna bedelo Farax Sheekh Cabdulqaadir wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo hadda loo qalqaalinayo inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa hawlgal qorsheysan ka fulisay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ciidanka nabad sugidda dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay hawlgal ballaaran ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo deegaanada duleedka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho halkaas oo ciidamadu ay ka soo qabqabteen xubno la xiriirinayo kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay damacsanayeen dilal qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyo ay ka geystaan caasimada iyo deegaanada ku xeeran ciidamada hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ujeedka ay howlgalka u sameeyeen waxay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho isla markaana looga hortago falalka ammaan darri ee ka dhaca caasimada gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaada howlgalka ayaa si gaar ah ciidamada NISA waxay uga fuliyeen degmooyinka kala ah Dayniile, Kaxda iyo Hilwa oo gobolka Banaadir ka tirsan waxa kale oo ay howlgallo bartilmaameeda ka sameeyeen deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose wararka la helay ayaa sheegaya in howlgalka laga sameeyay ceelasha biyaha lagu beegsaday guri ku yaala deegaanka ceelasha isla markaana lagu soo qabtay sida la tilmaamay laba nin oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kuwaasi oo sida hay'ad NISA xubno ka tirsan ay noo sheegeen lagu tuhmayo inay abaabulayeen falal ka dhana amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo deegaanka ay ku sugnaayeen ee ceelasha si kastaba ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa habeenadii la soo dhaafay kordhiyay howlgallada ay ka sameynayeen degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada duleedka ka ah Muqdisho iyagoo sheegay in amniga lagu xaqiijinayo mahad maxamed salaad agaasimaha hay'adda NISA ayaa amar ku bixiyay in ciidamada dharcad ah ee hay'adda NISA ee aan muuqan iyo kuwa muuqda ee hubaysanba ay kordhiyaan feejignaan howlgallada iyo xuraansiga dhagaraha cadawga ee ka dhanka ah guud ahaan dalka gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Al-Shabaab tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah ee ay hormuudka u tahay dawladda federaalka Soomaaliya ee horkacay madaxweyne Xasan Sheekh waxay iyaguna kordhiyeen dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay ka geysanayaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si ay isaga yareeyaan culayska kaga imaanaya ciidanka dawladda federaalka qaybahooda kala duwan iyo kuwa deegaanka loo yaqaan macawisleeyda ee kaabaya ciidamada qaranka hase yeeshee howlgallada hay'adda NISA ee si xoogaysanaya ayaa la sheegay inay baajiyeen weeraro abaabulnaa oo kooxda Al-Shabaab ay doonaysay inay ka geysato Muqdisho waxay hay'adda NISA dhawaanahan ciidankeeda dharcad ah ku guuleysanayeen in ay gacanta ku soo dhigaan kuwa kalena ay toogtaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dilal qorshaysan damacsanaa oo qaarkood la toogtay xilli ay dil fulin rabeen howlgalka ugu dambeeyay ee hay'adda NISA ay ka sameysay degmooyinka Dayniile, Kaxda iyo Hilwa ee gobolka Banaadir iyo deegaanka ceelasha biyaha ayaa ku soo aadayay iyadoo oo NISA ay dadaal ballaaran ugu jirto gacan ku dhigista amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho mahad salaad ayaa tan iyo markii uu la wareegay hogaanka hay'adda NISA wuxuu kordhiyay qorshaha hay'addu ay ku howlgasho ee ka hortagga kooxda Al-Shabaab si gaar ah amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka howlgala Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran waxay hay'adda NISA hadda u shaqeysaa laba qaab oo kala ah qaabka ciidanka dharcad ah ee aan muuqan iyo ciidanka hubaysan ee muuqda waxay hay'addu doonaysaa inay si laba jibaadho qorshayaasheeda waxaana laga warsugayaa sida ay ugu guuleysato ka hortagga weerarada ay kooxda Al-Shabaab la damacsan tahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa waxa ay ka wada shaqeynayaan qorshe ka dhana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa si xafiiska looga eriyo ra'iisul wasaare Xamse oo dhawaan u dabaaldegay 100kii maalmood ee ugu horeysay ee muddadiisa xilhaynta iyadoo oo dhaliilo badan ay dul hoganayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse oo la sheegay inay u muuqato mid ka hoos shaqeynaysa oo shaqada iyo hawshii loo igmaday ku wareejisay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirkii Garawe ee dhexmaray lafta gareen iyo Siciidani iyo kan dhexmari doona Siciidani iyo sidoo kale qorqor ayaa la sheegay in dhammaan kulamadaasi marka laga soo tago dagaalka gaarka ee Siciidani iyo Xasan Sheekh u dhaxeeyay ee uu doonayo in uu isbahaysi kala yeesho labada hogaamiye ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed in ujeedka ugu weyn ee uu Siciidani leeyahay ay tahay in xafiiska laga eriyo Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isla markaana lagu bedelo shakhsi deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland gaar ahaan kursiga ra'iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee dalka oo si gaar ah u damaacinaya Siciidani ayuu doonayaa haddii Xamse meesha ka baxo in kursigaasi uu isagu saami qaybsi siyaasadeed ku helo oo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis cusub kula galo hogaamiyaha Puntland oo laba guuldaro kala soo kulmay doorashadii Muqdisho ee uu ku goobayay kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku guuldaraystay iyo raadintii kursiga ra'iisul wasaaraha oo uu ku soo jabay ayaa hadda u muuqda mid dib ugu laabtay dhabihiisii mucaaradnimada iyo dagaalkii siyaasadeed ee uu kula jiray dawladda federaalka ee Soomaaliya shantii sano ee la soo dhaafay intii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii 9aad ee Soomaaliya balse Swiidani ayay dad badani u arkayeen nin siyaasad ahaan ka fakaraya qorshayaal uu ku hanan karo hanaanka soo socda ee dawladnimada Soomaaliya isla markaana uu ku noqon karo muxaafid buuxa oo dawladda ka hela qodobada uu ka doonayo muddaxileedka hadda lagu guda jiro balse mar kale ayuu guuldaro siyaasadeed ka soo dhadhamiyay Swiidani Muqdisho isagoo hadda dib ugu soo laabtay Garowe wuxuu bilaabay abaabulka dhanka dawladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacay madaxweyne Xasan Sheekh sababta ay isku bahaysteen saddexda hogaamiye goboleed ee Puntland Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ah in la mideeyo aragtida xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo kala jeeda saddexda maamul goboleed oo hadii ay isbiirsadaan kuna qancaan aragtida madaxweynayaashooda si fudud uga taqallusi kara madaxweynaadka Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya buuqa ugu horeeya siyaasadeed ee la doonayo in Muqdisho laga furo ayuu Swiidani u arkaa in xilka laga qaado Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kalena waxa qorshahan ku gees socda xilka qaadista uu ololeynayo Saadiya Cabdullaahi Dani ee uu la damacsan yahay Saadiya Yaasiin Haaji Samatar gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo si gaar ah u dagaal siyaasadeed uga dhaxeeyo Swiidani iyo Saadiya dhowr jeer ayaa loo diiday Saadiya inay ka degto Puntland wuxuuna Swiidani la dhacsan yahay in xafiiska laga eriyo xildhibaanad Saadiya oo ay isaga tagto kursiga hase yeeshee goobta ugu hase yeeshee higsiga ugu weyn ee Swiidani ayaa ah erida Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo booskiisa uu kolkii horeba Swiidani damaacinayay balse iskaashiga uu Swiidani la yeeshay lafta gareen oo Koonfur Galbeed hogaamiye xilbaanada ugu badan ay ka soo galaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qorqoor oo Galmudug hogaamiye ayaa ka dhigi kara ololihiisa mid guuleysta lama soo oga in xilbaanada deegaanadaasi ka soo jeeda oo aan hadda waxba uga baahnayn madaxweynayaasha dawlad goboleedyada inay ku qanci karaan aragtida qorqoor lafta gareen iyo Swiidani sida looga bartay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya marka ay kuraasta doonayaan waxa ay la dhacaan rabitaanka madaxda dawlad goboleedyada iyaga oo markii ay kuraasta helaan dhagaha ka furaysta dhamaan dalabaadka kaga yimaada madaxda maamul goboleedyada tanina waa caqabad weyn oo qabsan karta isbahaysiga ka dhanka ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay sameysteen madaxda maamul goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland Swiidani wuxuu doonayaa in saddexda maamul goboleed xildhibaanada ka soo gala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xuduudooda la mideeyo oo ay saxiixaan mooshinka xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkan wuxuu Swiidani ka dhex arkayaa jaanis weyn oo siyaasadeed oo uu kursiga ra'iisul wasaaraha mar labaad ku baadigoobi karo haddii meesha laga saaro ra'iisul wasaare Xamse wuxuu kaloo doonayaa Swiidani inuu awoodiisa tuso madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaan ay ku soo kala kaceen kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho isagoo taab bedelkeedana labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed kuwa tadana siyaasadeed wuxuuna duldhigay Swiidani labada hogaamiye goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed in xuduud siyaasadeed lagu difaaci doono muddo kordhinta min halka sano ah ee ay baarlamaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed u sameeyeen labada madaxweyne ee lafta gareen iyo sidoo kale qorqoor Swiidani ayaa u sheegay labada hogaamiye goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed in isagu uu mas'uul ka yahay hirgelinta muddo kordhinta labada sano ah ee ay sameysteen iyagana uu ka doonayo inay ku biiriyaan codka xildhibaanada deegaanadooda ka soo jeeda si meesha looga saaro xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tan oo ah fariin toos oo ku socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta Ismaan ayaa shaaciyay inay iska xawilayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyta Ismaan oo khudbad ka jeedinayay degmada Muqdisho ee gobolka Hiiraan ayaa si adag uga hadlay dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe ee dawlad goboleedka Hirshabelle Cali Jeyta ayaa shaaca ka qaaday in muddo fog ay ku soo jireen xaalad dagaal iyo difaac adag si ay isaga dhiciyaan xoogagga Al-Shabaab oo haatan laga saaray inta badan deegaanada Hirshabelle gudoomiyaha ayaa tilmaamay in haatan ay qorsheynayaan inay iska fogeeyaan dagaalka si ay ugu xawilaan deegaanada kale ee ka aagan hawlgallada sida uu ku dooday gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed wuxuu sheegay in la rabo in dagaalka la xawilo oo loo xawilo deegaanada dawlad goboleedyada kale sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed sidoo kale wuxuu inta ku daray in reer Hiiraan aysan intaasi ka badan ku sii jiri karin difaac loona baahan yahay in dagaalka uu gaaro dariskooda si loogu sinaado dagaalka wuxuu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waqti dheer la soo waday oo halgan badan la soo galay guulanada laga gaaray wuxuuna sheegay in la joogo xilligii uu dagaalku gaari lahaa deegaanada ku xeeran labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe gaar ahaan dhulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed si gaar ah ayuu sheegay in dagaalkii Hiiraan ka socday qaybo kamid ah maadaama laga guuleystay kooxda Al-Shabaab loo wareejin doono gobolka Galguduud halka dagaalka Shabeelaha Dhexe ka socda loo weecin doono deegaanada Koonfur Galbeed taasi oo ka dhigan in dagaalka si toos ah loogu xawilayo ama loogu wareejinayo deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaan ta ku dhahan wararkii ugu dambeeyay ka daawanaysan Garaad TV.